mucaaradka koonfur galbeed madaxdii hore ee soomaaliya iyo s c khaatuma oo si weyn ugu soo horjeestay islamar ahaantaana fariimo adag u diray dowladda federaalk soomaaliya iyo guud ahaan madasha amuur warbixintaasi ku saabsanna iyadaona waad daawan doontaan saaxiibyaal jabuuti oo fariin nabadeed u dirtay eritrea qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabihii agu soo kordhay inta waad ku daawan doontaan ee soo dhowaada warka oo faahfaahsan taarikdu maanta waxay ku aseysantahay shanta oktobar sanadka labada kun afar iyo labaatanka kuna soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaa ka faahfaahsan aan ku bilaabnay habeenkii xali ahaa waxaa qabsoomay shir weyn kaasi oo u dhaxeeyay madaxweynaha jubbaland madaxda dowladda federaalk soomaaliya sida madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha xukuumadda xamse cabdi bare shirkaasi oo ahaa mid saxaafadda dibi joogata islamar ahaantan albaabada uo xaraa ayaa lagu qancinayay madaxweynaha jubbaland inuu ogolaado in markaasi sanad lo oga dara gebi ahaanna uu ka tanaasulo doorashada uu doonayo inuu qabsado shirka golaha wadatashiga qaran ee ay ka qaybgelayeen madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo puntland iyo sidoo kale s c khaatum oo ah maamulka kumeel gaara ayay inta badan waxa ay isku raaceen in doorasho qof iyo cod ah la qabto sanadka soo socdo iyadoo oo laga tanaasulayo doorashooyinkii dhowaan lagu madlasanaa in ay qabtaan madaxda dowlad goboleedyada taasi ooay xildhibaanada soo dooran lahaayeen laakiin gebi ahaanba waxaa iska diiday madaxweynaha jubbaland ninka lagu magacaabo axmed maxamed islaam axmed madoobe waxa uuna sheegay in uusan ka tanaasuleynin uuna qabsanayo doorasho u gaar ah islamar ahaantaana asaga aysan u oolin ama wax u ala aysan ahayn in markaasi sanad looga daro markaasina doorasho qofiiyo cod ah laga qabto maamulada jubbaland dhanka kale waxa uu sheegay in uu matalayo saame qeybsiga oo markaasi nidaamka four poenty fife ka uusan ogoleen puntland shir ay dibjoog ka tahay inuu markaasi dhaco waxa uuna madaxda dowladda usheegay inay madaxdaasi ay kasoo qabgalaan madaxda markaasi puntland waxay u muuqataa bay leeyihiin dadka siyaasada falanqeeya in axmed madoobe uu abaalgudayo maamulka puntland oo sanadkii labada kun sagaal iyo toban i labada kun io labaatanka markii doorasho u qabsaday madaxweynaha jubbaland puntland ay taageertay isla mar ahaantaana puntland ayaa sheegtay inay kasoo qeyb galayso shirka golaha wada tashiga qaran haddii jubbaland loo aqoonsado in markaasi doorashada ay hedeen mid sax ah xalaalna ah taasi oo ku qasabtay madaxweyne farmaajo iyo xukuumaddiisa in ay ogolaadaan doorashadii uu axmed madoobe qabsaday si kastaba ha noqotae axmed madoobe ayaa habeenkii xali ahaa waxaa lagu dayay in lagu qanciyo in uu oggolaado in uu sanad mudkororsi ah uu qaato isla mar ahaantaana doorasho qafiyo cod ha uu qabto maadaama dhammaan maamulada sida koonfur galbeed soomaaliya hirshabeelle galmudug iyo maamulka gobolka banaadir ba ay arrinkaasi isla waafaqeen kaliya ninka diidana uu yahay asaga oo ah axmed madoobe maanta ayaa shirka dib loo dhigay maadaama ay tahay shanta octobar ayna ku beegan tahay maalintii la aasaasay dowlad goboleedka hirshabelle cali gudlaw xuseen ayaa gaaray magaalada johar si uu halkaasi maanta u u qeyb galo ila ya caawa xaflada halkaasi ka dhici doono oo lagu weneynayo maalinkii la aasaasay dowlad goboleedka hirshabelle haddaba warbixinadi amuurtan ka soo baxa warbixinadeeda damba ayaad ku daawan doontaan ee aan sii ambaqana qodobkeena xeega qodobkana wixii aragtidaadaha qeybta aragti dhiibshada noogu reeb markana maamulka kumeel gaarka ah ee s c khatuma ayaa si weyn waxa uu u dhaliilay shirka ka socda markaasi magaalada muqdisho kaasi oo shirka golaha wadatashiga qaran dhanka kaleetana waxa uu fariin adag udiray guud ahaan shirka waxaana uu lagu sheegay markaasi warqad kasoo baxday madaxtooyada kumeel gaarka e s s c khatuma in aanan laga maarmi karin s s c islamar ahaantana ay tahay dowlad goboleed madax banaan kuna dhanka kaleetana kumeel gaar ah waxa ay dhanka kale sheegeen in markaasi loo baahan yahay inay ayaga ka qayb galaan maadaama masiirka soomaaliya iyo go-aano adag oo dalka muhiimu ah halkaasi lagu gaariyo ayna tahay in s c khaatuma markaasi aysan ka maqnaanin haddii s c warqadaasi shalay soo dirtay dhanka kale mucaaradka koonfur galbeed ayaa aada u dhaliilaya shirkan waxa ayna sheegeen in laga waantoobo lagana digdoonaado in sanad muddo kororsi a la qaato taasi oo keeni karta khilaaf siyaasadeed bay yidhaahdeen dhanka kale mucaaradka dowlada federaalk soomaaliya ugu horreeya cabdiraxmaan cabdishakuur hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa maalinkii shalay ahaa bartiisa facebook kusoo dawacay qoraallo aad u badan iyadoo ugu weynaa muuqaal markaasi uu kasoo qaatay madaxweynaha hadda talada haya ee xasan sheekh maxamuud oo markaasi diidayay sanadihii labada kun labaatank ilaa iyo kow yo labaatanka kuna dhaliilaya dowladii hore e maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo inuu qabsanayo doorasho asaga u gaara islamar ahaantaana ay tahay mid madaxiisa kasoo go-day aana laga aqbalay inuu doorasho siduu rabo asaga u qabsado waxa uuna ku sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame in madaxweynaha uu ismaqlo ayna tahay markaas inuu ka waantoobo wixii shalay uu ku andacoonayay ama uu ku dhalilayey dowladdii asaga ka horreysay saaibl haddi an qodobkaasi intaasi kaga baxnana dowladda jabuuti ayaa fariin adag waxaay u diirtay dhiggeeda eriterea fariintan ayaa ahayd mid xambaarsan nabadeyn iyadoo safiirka u fadhiya ama safiirka joogtada ah ee u fadhiya jabuuti qaramada midoobe hadal uu markaasi ka jeedanayay fadhiga golaha ammaanka ee qaramada midoobey waxa uu sheegay inu hada jibuuti in hadda jabuuti diyaar u tahay in markaasi la dhexdhexaadiyo ayaga iyo eritrea kaasi oo lagu magacaabo maxamed sayid in jabuuti diyaar u tahay in hadda la dhexdhexaadiyo eritrea waxa uu dhanka kale sheegay inay ku tuhmayaan dad nool ama askar nool oo sanadkii labada kun iyo sideeddii iyo tan iyo labada kun afariyo labaatan ka intdhexeysa colaadihii dhacay logu qabsaday in markaasi ay ku tuhmayaan in halkaasi ay joogaan ama dalka eritrea ciidanka eritreana gacanta ay ku hayaan colaada ayaa qarxday sanadkii labadi kun iyo sideeddii kadib markii jabuuti o eritria ka dhex qarxay colaadii ugu weyneed abid ee gobolka ka dhacda taasi oo markaasi ka dambeysay muran dhanka dhulka ah sanadkii labadi kun sideed iyo tobanka dowladaha ethoobiya iyo sacuudiga ayaa bilaabay dhexdhexaadin xoogan taasi oo udhexeysay eritrea ee jabuuti labada madaxweyne ismaaciil cumar geele iyo sidoo kale madaxweynaha eritrea asiyas fworki ayaa ku kulmay jidda dalka sacuudi carabiya iyadoo markaasi sababtay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka eritrea inuu soo gaaro dalka jabuuti gaar ahaan magaalada caasimada ee jabuuti socdaalkaasi oo ahaa socdaal taariikhi ah oo wasiir heer caalamiya oo dalka eritrea uu ku yimaada dalka jabuuti taasi ayaana u muuqatay fafaalo wanaagsan oo ah in labada waddan ay markaasi gaarayaan heshiis buuxa islamar ahaantan ay ka heshiin doonaan murunkii xuduudaha maadaama labada kun isideed wixii ka bilaawday uu go-ay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeyey ifafaalihii wanaagsana a labada kun sided tobankama shaqaynin tan iyo haddana waxa tan iyo sanadkan aan ku jirno eelabadakunafarlabaatankan waxa uu ah khilaaf aada uxoog tan iyo markaasina labada dal maysan lahayn wax xiriir ah oo diblomaasiyadeed iyo cilaaqaad wanaagsan xogayaha guud ee qaramadii midoobey antonio cuteres taasi uu ku sheegayey markaasi in jabuuti diyaar u tahay in dhexdhexaad iyo eriterea arinkoodana lasoodhag islamar ahaantana ay ahayd waktigii ugu habooneyd laakiin eriterea ayaan markaasi kasoo jawaabin dadka arrimaha gobolka taxliilyanna waxay arkayaan hadda ina eritrea ay kasoo jawaabi doonto inkastoo warqadaasi iyo cosiga ka yimid safiirka jabuuti aanan weli eriterea aysan kasoo jawaabin mar kana lubnaan israel ayaa weeraro xoogan waxa ay ku haysaa dalka lubnaan tan iyo markii ay weeraradaasi ku soo qaatay waxaa geeriyooday dad kun ku dhow dad saddex kun oo qof ku dhowna markaasi waa ay dhaawacmeen waxaa la sheegayaa in israael ay duqeyneyso koonfurta lubnan iyo sidoo kale bartamaha magaalada beyruud ee caasimadu ah dalka lubnaan dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay kalabar waxaa la sheegaya inay yihiin caruur iyo haween aan waxba galabsanin saddex malyan dad ka badanna waa ay barakaceen iyadoo ay u barakaceen wadamada diriska la ah lubnan dhanka kale xogaha anhelino ayaa sheegaya in diyaarad nuucyada dagaalka ah ay ku dhacday xere milatary oo israeil ay ku leedahay gudaha dalka israel diyaaradan ayaa laga soo kiciyey gudaha dalka ciraaq waxaayna taasi ka dhigan tahay in xaalada gobolka ay tahay mid aada u qasan dhanka kale dowlada mareykanka ayaa weerar baahsan waxaay ku qaaday dalka yemen waxa ayna sheegtay inay duqeysay bartilmaameedyo ay kusugnaayeen qolooyinkaxoutiyiinta ah ee inta badan yemen gacanta ay ugu jirto xogoga xuutiyiinta waxaa aada u taageera iiraan isla mar ahaantan waxaa la xasuustaa dhowr isbuucun kahor in israel ay aada u duqeysay degeda xuduudiya oo ay markaasi gacanta ku hayaan xogoga xuutiyiinta ah bariga dhexe ayaa u muuqda mid maalinba maalinta ka dambeysa aada xaaladiisa ay ugu soo tareyso iyado oo dalka turkigana ay u dirtay ama ay u daabuushay dalka lubnaan ciidamo militaria kuwaasi oo soosamata bixinaya muwaadiniinta turkida ee ku go-donsan wadankaasi